musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlaya xarun ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka soo socda. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland ay ku tilmaameen in hadalkiisu uu muuqday inaanay doorashadu ku qabsoomaynin xilligeedii. Waxa maanta xisbiga isku yimid hoggaankiisa iyo fulintiisa, waxaa la isla soo qaaday arrimaha dalka ka taagan, gaar ahaan khudbaddii cishadii dhaweyd oo madaxweynuhu akhriyay iyo hadalkii ka soo yeedhay xisbiga kulmiye maalintii shalay. Bishii Maarij sannadkani, xisbiga Wadani wuxuu si cad warqad 14 beysha ugu gudbiyay madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo komishanka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay hoggaankii xisbigu ahaa in komishanka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ayuu xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad dhowr baragaraafa buu kaga soo jawaabay, jawaabtiisiina ummadda Soomaaliland way ka warhaysaa. Maalin labeed madaxweynuhu uu hadlay, arrinta doorashadu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afka uu kala wareegayaa oo kumu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne waxa idinu go'aan cad uu sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin. Waxase muuqata markaan eegno hadalkiisa cishay dhaweyto iyo hadalkii xisbiga kulmiye ay shalayto in doorashadii waqtigeegii aanay ku qabsoomaynin. Doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah, cid la wadaagasaana ma jirto. Murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaan baaq u diranaa beelaha tiriirtu ku dhex martay koonfurta Sool. Waxaan dadweynaha reer Soomaaliland hadday guurtii tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday salaadiin tahay, cid walba ugu baaqanaa in arrintaasi laga gurmado oo aanay soo noqonin oo xal waara laga dhaliyo labada beelood ee walaalaha. Iyagana waxaan ugu baaqanaa inay caqligooga si fiican u isticmaalaan oo ay diinta sida ayna tidhi ay ku dhaqmaan. Oo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil laguma helo. Waxaan leenahay wixii dhacay uu dhacay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sare canha siiyo. Waxaan leenahay labadaa beeloodna Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Ugu dambeyn, murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu sheegay waxyaabaha ay ku saluugsan yihiin Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee Soomaaliland, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha iyagu doonayaan. Kulmiye hadduu Wadani kala noqday kalsoonidii komishanka, madaxweynuhuna uu caddeeyey inaan doorasho la qaban karaynin haddaan saddexda xisbi u dhannayn. Haddii shalay kulmiye la kulmayd guddida doorashooyinka, waan ognahay kharashka ku baxaya intaa uu leeg yahay intay sii joogaan. Komishanku haddii doorashadii aan saddexda xisbi un wada gelin aan la qabanaynin, madaxweynuhuna uu sheegay komishanku inta ka hadhay waqtiga maxay qabanayaan, kharashka intaa leeg maxaa loo gelayaa. Sabu ma aha komishanka in la kala diro. Waa gar haddii juuri lagu saaro oo aad tiraahdo juurigaasi ama ciddaa garstoorka qaadasa haddaad deedifayso oo aad tiraahdo ii geli maayaan Islaam iyo adduunkaba, waa gar in la beddelo. Waxaan leenahay komishanka sidaanu hore u caddaynay mowqifka xisbiga waxa weeye, komishanka madaxweyne kala dir, komishan cusubna ha la magacaabo. Weliba komishan loo siman yahay oo saddexda xisbi u siman yihiin. Doyinka ugu dambeeyay waxa uu khilaaf ka taagnaa qaabkii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliland ee xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadku ay isku maandhaafsanaayeen. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.